شركنا ياها دقيسيك دادوينها هندسة شرعيات كدورشوين كقرن كوحاسوا بابولي قدقا كميلقار كي كباران دقيدة هندسة شرعيات كدورشوين كاقل كسري وقوه ريو قدوميها قدقا سنتر أمين سنتر حسين واهو عقايا قدقا دستور كالبادة قولي بارلمان كدالكا مداشن قبجوغ وحاكاها بلشادة قيبوه ذكر دوبان وحانا أبدنا أرادة بلشادة ريتكا انتا سيكيدي بقاركا مداهوين كوجرا أرادة بلشادة ريتكا وحايدان كوذ السوجي ديان تلوين كو آدان waqtigan sida ay suurgalku noqon karto in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod iyadoo labad og yahay bay yiraahdeen in wali qabyo qoraal uu yahay dastuurka dalka amaanka dalkana guud ahaantiisa oo san si aad ah u sugnayn in baarlamaanka oo adirtuur afduubta shicibka ma ahan golaha shacabka runta anaga aan dooranay idinka gobolada ka timideen laakin golaha shacabki oo anaga doorno kuntan iyo koob qofood sa arag ku soo galeen maanta hadana inay dhahan golaha shacabka madaxweyne dooranayo waxa way xisbiyo san jir doorashan si dhic jirta dib loo wacdiyo salaam waxyaabaha iswaydiinta madan waxay tahay waa maqan tahay inay waqooyi maqan tahay waa la ogaa in dastuurka aan la in ayagoon saddexdi qodob qodobna xalin ee haddana waxay u soo taageen yihiin inay dhahan waxaan u soconaa doorasho Maryan taqal kana mid ah horrada bulshada reedka oo si hadlaysa waxay sidoo kale xustay in labada golaha baarlamaanka dalka loo baahan yahay in lala xisaabtamo mana muuqata ay tiri in doorasho la gali karo waqtigan hadii aniga talo i weydiiyo ka Maryan ahaan waxaan dhihi lahaa horta ayaga waxa ay bulshada uga xadgudbeen iyo mas'uuliyadii la saaray halagu la xisaabtamo doorashaan oo dambeysay waxay qabteen aan weydiin inta dastuurka la ansixiyaa loo baahna seeku ansixinay waqooyi doon waa walaalkaay u tag oo raadi oo isku day bulshada inaan masalaxdo haye abniga dadka inaad raadisid see abni lagu heli kara see doorasho ku dhici karta maxaa gaarayba mid duurka galay kii jooga oo mas'uulka ahaa baanba raalli ka ahayn oon ku rabin oo aadan tagi karin oo aadan mas'uuliyad ay wax ugu soo sheegi karin because baarlamaan waxaa iskala shacabka soo doortay shacabiga waxay u doorteen inay wax u qabtaan umaanan dooran inay inta mushaar qaataan meel fariistaan gawaari gataan ayaga is ilaaliyaan inay shacabka ilaaliyaan wax u qabtaan u doorin aniga fikriyan haddii la weydiiyo doorashada ii dambeysay ayaga mas'uuliyadoodi iyo waxay naga galeen aan ku xisaabtano gudoomiyaha gudiga ku meel gaarka ee ka baaran degida hindisa sharciyeedka doorashooyinka aqalka sare senator Amin Sheikh Cusmaan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo fikirka dadweynaha sharcigan tolooyinka ay ku dareen loogana doodi doona iyo aqrintiisa labaad su'aalaha si guud ah ugu hadasheen iyo afkaaraha soo jeediseen intaba waxaan rabnaa in aan sideeda doodeed kama geli doono waxaan rajeynaynaa in sharciga aad ka aragtin waxyaaba fara badan oo aad ka isweydiinayseen muhiimadda ugu weyn waxay tahay in sharci u qalmo dadka soomaaliyeed iyo maaragtay iyo rabitaankooda iyo baahidooda ay u qabaan maaragtay inay dad iyaga matala ay doortaan labada kala kadisan taas ayaa ugu muhiimsan senator Xuseen ahna xogeyaha guud ee dastuurka labada gole ee baarlamaanka dalka waxa uu dhankiisu tilmaamay in sharciga doorashooyinka ay muhiim tahay ay yiri in waafaqa dastuurka ku meel gaarka ee dalka aragtidiina waan dhageysanay waan nood garaysanay insha Allahuna waan ku xisaabtaynaa wixii suurtagal ah hal qodob oo in badan dadka ay ku soo celceliyeen ayaa ka gudi ahaan hadda inaan uga jawaabo mar haba laakiin waxaan ku jiraa gudigii dastuurka ee labada aqal inaan dhankaas uga jawaabo ayaan rabay sida uu gudoomiyaha sheegay sharcigan waa in uu waafaqaa dastuurka ku meel gaarkan hadda haysano laakiin waa la bedeli karaa sharcigan doorashooyinka qaranka hore waxaa u soo meelmariyay golaha wasiirada dhankooda waxaa qaab gacantaag ah ku soo meelmariyay golaha shacabka hadda waxa uu horyaalaa golaha aqalka sare aqrintiisii koowaad ayaa meelmariyeen waxaana harsan aqrintii labaad ee looga doodayay iyo aqrintii saddexaad ee lagu meelmarinayay danna waxaa loo soo celin doonaa gudoonka golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan si uu u horgeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya una saxiixo faadumo cabdiqaadir xasan warbaahinta shabeelle muqdisho